قدومي كحجينك كواد يا حسب جوعد عبد الناصر محمد حسن بوني والله اللي يتلفش كيستار وحوكها اللي كلنا يوضيشان قدي ده فلنت يا حسب جوعد وحيابها يكجا وضح الله إسك عادي جهاي قدي ده فلنت حسب جاي لنشرين مركا وحشر قدومي قدومي حسب جا مركا هولي عادي حسب جا ومبا هيدا وكل بإيش يجوا وضك التاج يا الله الله marka doonay war saxaafadeed dhowr qodob kaga soo saarnay xaaladda guud ee wadanka ee dagaaladii konfurta soolka dhacay ee qalabka xukuumadda ay keentay isgaarsiinta waxyaladkaas uun baa yahayd marka waa shirki caadiga xisbiga gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wucud ayaa shaki ku tilmaamay qalabka dawladdu keentay shacabka lagu dhageysanayo wuxuuna wasiirka u soo jeediyay in bulshada loo sharaxo qalabka cusub ee dawladdu keentay ee qalabku markuu yimaado waxay idin xukuumadu sharaxdo oo ay tiraado waxa nagu jeedan qalabkaas waxa uu qabanayaa waa shaqadaas waxyaaladkaas uu qabanayaa wuxuu wax ka tarayaa dalka nabadgelyadiisa wuxuu wax ka tarayaa habkii cashuurta ee dawladdu wax u qaadanaysay markay sidaa u sharaxdo wuxuu noqon lahaa wax la ayido oo la dhageysto laakiin nin halab xunba Soomaalida tiraada in wax qarsanaya la moodo marka tuunka waxa keenay ee xukuumadu si fiican u sharaxay ayay hadh marka waxaan doonaynaa in xukuumadu sharaxdo qaran ka xisbi ahaan waxaan doonaynaa xisbi qaran baan nahay dalku inuu socdaan doonaynaa in dalka cashuurtiisa horumartaan doonaynaa in dadku damaanada distuurku siiyay ee muwaadinimo ee sirtooda leh inay helaan baa iyo xuquuqdooda marka anagu mar walba anti kuma nihin xukuumadu waxay keento ma diidanin akiis waxaan doonaynaa inay cabdaato wasiirku markuu sheegayo qalabkaas uu ka hadlayo sifada uga yar hadlay qaabkiisa in shirkadaha dalko kale dabagal lagu sameynayo sida xeerarkooda iyo sida u dhaqmay iyo sida tusaalan telefoonada iyo macaamiisha dadka ay uga falcelinayaan marka idinku sideebad u fahanteen maadaama de shirkadii la doonayo xisaab lala yeesho shacabkii telefoonadoodii iyo wuxuudi wasiirku sidaas oo kale uu dhigay waxa la rabaa in wasiirku raisii taa ku bixiyo ma aha waxa weey ha soo diyaariyo waxa weey qoraal ha soo diyaariyo golayaasha sharci dejinta ha geeyo xisaabta qaranka ha la wadaago bulshada si kaleer ha ugu sheego laakiin ma hada inuu wasiirku intuu waraysi yar bixiyo dhaado qalabku waa nooc ayo noocaas la iska ma aqbalayo waxa la rabaa waxani waa wax weyn oo dalka saameyn ku leh shirkadaha nade waa shirkado wax weey adeegi dawladdu qaban lahayd ba qabanayaan waxa weey dawladdu inay wax ahayd dadka ka haqabtirto inay wada xireeraan system breakfastkan maanta inoo yaalla ee waxa weey bayac mushtarkeenu ilaa amaanu mudan yahay marka waxa weey intii nafta daba waday xukuumadda hadii la yiraahdo waxa weey shaqaha laga qabto waxa weey hala daba galo horta inay xukuumaddu arrimaheeda dhameystirato oo waxa weey wasaaradda la dhiso oo waxa weey dawladdu ay imkaniyadki iyo khidmadki dadka shacabka ay u qaban lahayd ay yeelato ayaa wax walba ka horay geesa kale gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wucud waxa uu taageeray go'aankii wasiirka howlaha guud ku joojiyay in gaadiidka loo yaqaano fitisto ay gobolada u kala baxaan horta marka uu horeysay wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Cabdullaahi Abubakar runahantii waa wax loo baahnaa wey nafta maalin walba ku baxda isku socodka gaadiidka magaalooyinka waaweyn ha u badnaadaan bariga ilaa galbeedka waa mas-uuliyad soo daahday runahantii laakiin waxaan ku aamaneynaa wasiirka inuu doorkiisa qaatay run ahaantiina inta meesha uu joogo hadda Cabdullaahi Abubakar waxa ka muuqata inuu waxyaalaad badan oo qaranka dan u ah uu ku tallaabsaday marka arrintan ee fitista laga mamnuuco isku socodka dalka iyo u kala gooshida gobolada dalka waa arrin loo baahna xisbahaanu soo dhaweynaynaa in la cayimo tirada dadka raacaya baabuurta noohooyinka loo yaqaano iyadana waa soo dhaweynaynaa waxaa soo dhaw waxay wax ka taray naf bilaa adan la badbaadiyo maxamed faarax bilaa telefishka star hargeysa